calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimada calan sida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar goombeelka furu daawo wararkii ugu dambeeyay waa galabnimada isniin ah qodob xasaasi ah ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah taliyaha nisa fahad yaasin ayaa amray ciidamadii shalay hubka soo bandhigay in gabi ahaanba la xasuuq ama la soo qabqabto ciidamadaasi oo garab u ahaa musharaxiinta mucaaradka isla markaasina shalay ku goodiyey in doorasho aan raalli laga ahayn in lagu qaban karin filla soomaaliya hase ahaatee farmaajo iyo fahad yaasin oo dhiigga ku koray ayaa amar culus bixiyey agaasimaha nisa fahad yaasin ayaa amar buuxa ku bixiyey in la dilo ama hubka lagala wareego sanay cabdulla oo aagga kaaraan ku haysta ciidamo fara badan kuwaasi oo shalay soo bandhiga dhoolatus aad u xooggan kuna soo bandhigay duleedka kaaraan ayagoo sheegay inay dagaalami doonaan haddii la qabto doorasho aan laysla ogolayn fahad yaasin ayaa wuxuu taliska nisa isugu yeeray saraakiisha u qaabilsan howlgallada wuxuuna yidhi kala doorta in la dilo sanay cabdulle iyo inaad hubka ka soo wareejisaan xeelad kasta haydinku qaadatee ayuu yidhi fahad yaasin saraakiishii uu la kulmay ayaa ka biyo diiday inay weeraraan sanay cabdulle wuxuuna ugu hanjabay fahad in xilka uu ka qaadi doono haddii aysan weerarin saraakiishaasi haysta ciidamada hubaysan isla markaasina shalay dhoolatus xooggan kusoo bandhigay duleedka muqdisho fahad wuxuu ku taliyey in la weeraro sanay cabdulle hadhowna ciidanka ay ku doodaan iyagaasoo bilaabay xabadda isla markaasina marmarsi ay ka dhigaan halkaasi isniinta maanta ah gelinka dambe ilaa caawa ama toddobaadkan haddii aan la weerarin sanay isbuucan gudihiisa ayaa la qorsheeyey in lagala wareego hubkiisa dagaal kasta oo dhaca iyadoo aan laga fiirsan natiijadii ka dhalan karta geesta kale dhiigga ayaa ku karay fahad yaasin iyo farmaajo kadib markii shalay ay arkeen ciidamada hubaysan ee dhoolatuska sameeyey duleedka magaalada muqdisho waana sababta keentay in fahad iyo farmaajo wada go'aamiyaan dagaal lala galo sanay cabdulle xog aan helnay ayaa sheegaysa hubka sanay cabdulle uu haya ayaa la sheegay inuu leeyahay madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed isla markaasina aan marnaba lagu degdegi karin hubkaasi si kastaba ha ahaatee korneelkaasi duleedka magaalada muqdisho shalay ku soo bandhigay ayaa xali hurdi la'aan ku riday farmaajii fahad yaasin isla markaasina farmaajo oo adeegsanaya fahad yaasin ayaa waxa uu amray saraakiil sarsare inay soo weeraraan sanay cabdulle dhimasho ama nolol ay ku keenaan saraakiishii shalay soo bandhigay hubka iyo ciidamada aad ku farad badan si kastaba ha ahaatee wixii ku soo kordha nala joog oo calan sida media fadlan wehel ka dhigo dhinaca kale madax furasho lagu sii daayay shan qofood iyo gaari lagu afduubtay gobolka hiiraan waxaa la sii daayay shan qofood iyo gaari ay saarnaayeen oo dhowaan lagu afduubtay degmada maxaas ee gobolka hiiraan kadib markii waanwaan laga galay sababta keentay afduubkaasi laba beelood oo wada degan gobolka hiiraan ayaa isku qabsaday dil horay u dhacay waana sababta keentay in la afduubto shanta qofood ee la sii daayay odayaasha labada beelood ayaa heshiiska gaaray arrimaha jira taasna waxay sahashay inay xorriyadoodii helaan dadkii la haystay sida wararka halkaasi ka imaanaya sheegayaan waxay labada beelood ku heshiiyeen in mag laga bixiyo qofkii horay loo dilay sidoo kalena xorriyadooda la siiyo shanta qofood ee la afduubtay lacag dhan afartan kun oo doolar ayaa lagu heshiiyey in mag ahaan loo bixiyo si ay xorriyadooda u helaan shanta qofood ee la afduubtay arrintaasi darteed odayaasha dhaqanka labada beelood oo ay arrintani u dhexaysa ayaana udub dhexaad u noqday xalinta arrinta jirta waxaana jira arrimo badan oo ka jira gobolka hiiraan iyadoo halkaasi laga diiday dowladdii jowhar lagu soo dhisay cali cabdulaahi xuseen guudlaabe ayaa loo doortay madaxweynaha hirshabeelle afarta sano ee soo socota kadib doorasho boob ah oo ka dhacday jowhar balse waa loo diiday inuu gaaro hiiraan iyadoo la hor dhigay shuruudo aad u fara badan dhinaca kale taliya biixi oo sheegay in dowladda federaalka cafisay dhallinyarada hubaysan ee la shaqaysa kenya taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka soomaaliya jeneraal maxamed tahaliil biixi oo maalmahan booqasho ku joogay deegaano ka tirsan gobolka gedo ayaa sheegay in dowladda soomaaliya ay cafisay ragga hubaysan sida uu sheegay ee la shaqeeya dowladda kenya taliyaha oo kulan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada beled xaawo ee gobolka gedo ayaa ugu baaqay inay wiilashooda dib ugu soo celiyaan beled xaawo isla markaasina dowladda soomaaliya ay cafisay anigoo ka wakiila madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo waxaan caddaynayaa inaan cafinay dhallinyarada hubaysan ee la shaqaysa ciidamada kenya sidoo kale dhallinyarada la shaqaysa al-shabaab haddii ay doonaan inay dib ugu soo laabtaan beled xaawo mushaar xataa waan u qoraynaa ee dalkooda iyo dadkooda hala shaqeeyaan ayuu yidhi jeneraal
waxa uu hadalkiisintaasi ku daray in dawladda Soomaaliya aysan doonaynin dagaal dawladda Kenyana aysan dagaal kula jirin waxaana uu sheegay inay diyaar u yihiin in dhalinyarada hubaysan ee ku sugan duleedka Beled Xaawo la soo celiyo inta u dhaxaysa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera ayaa waxaa ku sugan ciidamo uu hoggaamiyo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan waxaana dawladda Soomaaliya ay kal hore sheegtay in dawladda Kenya ay soo hubaysay maleeshiyaad si ay khalqal u geliso amniga gobolka Gedo fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah maxaa ka soo baxay kulankii jilbaha la isla galay xalay ilaa waaberigii oo u dhaxeeyay musharaxiinta mucaaradka iyo saddexda maamul goboleed ee daabacsan madaxweyne farmaajo wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya isfaham waa iyo in la sii kala fogaado ayuu ku soo idlaaday kulankii muqdisho ugu socday madaxda saddex dowlad goboleed oo xukuumadda daabacsan iyo midowga musharaxiinta mucaaradka kulankani oo saacado badan qaatay ayaa ka dhacay hoteelka ku yaala eraboorka ee diyaaradaha magaalada muqdisho qorqor oo isku arka ninka ugu saameynta badan saddexda madaxweyne goboleed ayaa la weydiiyey sababta ku kalliftay hadalkii ahaa warwaanka weynay musharaxiinta mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland wuxuu sheegay qorqor in Sheikh Sharif uu la wadaagay inay soo gudbiyaan liiska dadka ay aqoonsadeen ee ku jira guddiga doorashada balse iyaga jawaab aan laga helin ayuu yiri qorqor madaxweyne Hir Shabeelle oo daawada ka ahaa kulankaasi ayaa su'aal ama jawaab laga waayay mar qura ayuu hadlay wuxuuna yiri sheekadu way iga horeysay aniga shaqsi ahaan waxba igama tabanaysaan musharaxiintow ayuu yiri maadaama lixdan cisho ka hor jawhar xoog lagu saaray lafta gareen oo goos dambaha ka qoslaya ayaa sheegay in markaan isagu noqonayo nabadoon lagana war dhowro gunaanidka kulankani waxa uu noqday saacado la shirayay in ugu dambeyntii halkaasi wax natiijo ahi aysan ka dhalanin si kastaba ha ahaatee xaaladda Soomaaliya ayaa aiman ka cakirin isla markaasina shirar isdaba joog ahi ayaa magaalada Muqdisho ka socdo dhinaca kale qaramada midoobay oo bilowday kulamo xal loogu raadinayo muranka ka jira doorashada isla markaasina kadib markii soo baxday ciidamada duleedka magaalada Muqdisho shalay isku hubaynaya wasiirka dowladda wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya mudane Balal Cismaan ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka gaarka ah ee qaramada midoobay ku qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ambassador James Iswaan kulanka uu qaatay saacado badan ayaa waxaa looga hadlayay arrimo dhowr ah gaar ahaan xaaladda cakiran ee dalka iyo muranka ka taagan doorashooyinka 2022-ka James Iswaan ayaa dusha sare kala socda dhaqdhaqaaqyada ka socda Muqdisho ayaa haatan bilaabay dadaallo xal raadin ahi oo la isugu soo dhaweynayo dhinacyada doorashooyinka gaar ahaan dawladda Jubbaland, Puntland iyo xubnaha mucaaradka sidoo kale labadan mas'uul ayaa si gaar ah uga wada hadlay waxa ka dhalan kara go'aankii hirgelinta doorashada ee ay ku dhawaaqeen xukuumadda Soomaaliya ugu horeeyay Ra'iisul Wasaare Roble qoraal kooban oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale lagu sheegay in labada dhinac ay ka arrinsadeen xoojinta iskaashi wadaag kordhinta kaalmooyinka waxtar leh oo ah mid bini'aadinimo iyo horumarin iyadoo la taageerayo barnaamijyada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee arrimaha doorashooyinka si kastaba xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa marba marka ka sii dambeysa sii darsanaysa iyadoo oo weli kulamo iska soo horjeedo ay ka socdaan magaalada Muqdisho isla markaasina aan la ogeyn saacad walba wixii dhici doono dhinaca kale maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta xukun riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun ku riday nin lagu helay in qof shaqsi ahi uu ku dilay meel ka mid ah caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho Umar Muxuddin Maxamuud ayaa loo haystaa dilka Allah u naxariistay marxuum Cabdullaahi Maxamed Xasan abow dilkaas oo ka dhacay degmada Boondheere gaar ahaan ex wasaaraddii caafimaadka 20kii September 2020ka maalmo kadib ayaa loo soo gudbiyay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida oo awood u leh dhaqaajinta dacwada eedaysanaha waxa ayna isla xilligaasi weydiisteen maxkamadda ciidamada qalabka sida in loo gudbiyo xabsiga eedaysanaha saddex xarig leh xoogga dalka Cumar Muxuddin Maxamuud garsuga ahaan baaritaano dheeraad kadib 20kii November xafiiska xeer ilaalinta ayaa soo codsaday in la mudeeyo dhageysiga dacwada ka dhanka ah eedaysane Cumar Muxuddin Maxamuud waxa ayna maxkamadda aqbashay dhageysiga dacwada 1 December ee bishii la soo dhaafay xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda la yimid saddex marag oo caddeynaya in eedaysanaha uu dhac u geysanayay marxuumka warqadda caddeynta dhimashada iyo kungaarka baarista booliiska oo ay sameeyeen saldhigga degmada Boondheere magaalada Muqdisho xafiiska xeer ilaalinta ayaa sidoo kale soo bandhigay eedeymo hore oo ay maxkamaddu u haysatay eedaysanaha laakiin dhibanayaashii waagaasi ay ka noqdeen dacwadii ay u haysteen 1 June sanadkii la soo dhaafay qareenada u doodaya eedaysanaha ayaa maxkamadda weydiistay in loo naxariisto eedaysanaha lagana qaado diyo maxkamadda ayaa ugu dambeyntii Cumar Muxuddin Maxamuud ku xukuntay dil toogasho ahi oo ah magta marxuum Cabdullaahi Maxamed Xasan abow
حكون سنها أيها هيستا فرصد أو كود دالبان كارو رعفان مدة كسيمان صدن عشو. على سيدة ميديا ووي ما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوغو عصوبتهاي مع السند